qofka wanaagsan iyo qofka xunba adiga ayaa ku dhex nool yahay. Kani waa Mr. Shuwang, waana maamulaha shirkad dharka samaysa. Oday weyn oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda ayaa ka codsanaya inuu lacagta mushaharkiisa u horumariyo si xaaskiisa oo xanuunsanaysa uu dhakhtar ugu geeyo, balse Mr. Shuwang waa uu ka diidayaa. Shuwang wuxuu ahaa nin kibir badan oo dhammaan shaqaalaha shirkadda u xun. Waxa uu xogahaydiisa u diraa shaqo adag kumana faraxsana. Sidoo kale, dhammaan shaqaalaha shirkaddu way ka cabsadaan. Waxay gaadhay waqtigii uu ku noqon lahaa gurigiisa. Tani waa xaaskiisa iyo nintiisa amba gabartiisa. Mr. Shuwang habeenka caafimaad ayuu ku suxday kuna casheeyey. Mr. Shuwang markuu subaxnimadii soo toosay waxa uu wejigiisa ku arkayaa calaamada X. Si kasta oo uu sidaa isaga tirtir ma tirtirmayso. Xaaskiisa ayuu ku odhanayaa iga tirtir, balse warka naxdinta leh waa markay ku tidhaa wejiga waxba kaagama yaallaan. Isaga oo khajilsan ayaa buska soo raacaya. Waxaan uu calaamada ku qarinaya gacantiisa. Xogahaydiisii ayuu ku odhanayaa wejiga maxaa igaga yaalla. Waxay ugu jawaabaysaa waxba mudanay. Maalin dheer oo murugo badan wuxuu ku soo noqonayaa gurigiisa. Inantiisa iyo xaaskiisa si kastoo u eegaan ma aha kuwa arkaya calaamada X, waxaana ay kula talinayaan inuu dhakhtar tago. Waxaa wejigiisa la saarayaa mishiinka CT scan. Ilaa mishiinkaas ayaana soo saaray calaamadan. Si kasta oo dhakhtarku u eegana waxba uu waayaya, waxaana uu arkayaa sidii qof waalan. Maalin kale, isaga oo niyi jabsan, waxa uu arkayaa nin kale oo wejiga kaga qorantay calaamada X. Way isku farxayaan sidii laba isjeclaa oo muddo kadib dib isku helay. Durtaba waa laba bilood intay saaxiibka yihiin ninka kale. Siday u sheekaysanayaanna waxaad moodaa dad is yaqaanay tobanaan sano. Dhowr qof oo kale oo wejiga X kaga qornayd ay muddadii arkayna dhammaantood waa dhinteen. Haddaba isagoo aan rajo dhigin ayaa maalin waxuu TV-ga ka arkayaa tacsida nin ganacsada ahaa. Markuu sawirkiisa arkana wuxuu xaqiiqsanayaa in qof kasta oo wejigiisa calaamada X ka soo baxdo uu dhowaan dhiman doono. Waxa uu ordi doonaa dhanka taleefanka, waxaana uu wici doonaa xaaska ninkii dhintay. Waxa uu weydiin doonaa halka uu meydkiisu yaallo. Marka uu tago halkii meydkiisu yaallayna wuxuu arkayaa waxaanu filin calaamadii X ahaydba inaanay ninka wejiga kaga oolinba. Nin weyni wejigi waa yaqaanaye ninkii Mr. Shuwang ahaa waxaa ka tagtay farxaddii. Dhammaan lacagii bankiga u yaallay waxa uu ku qoray xaaskiisa. Waxaanu noqday nin dhanka wanaaga u bata, nin sugaya goortuu dhiman doono. Habeenkii hurduu ma timaado, subaxnimadiina wuxuu macal salaamiyey reerkiisa si markii ugu dambeysay oo kale ah. Ma xasuusataa odaygii weydiisan jiray in mushaharkiisa loo soo horumariyo si xaaskiisa operation u gasho? Waxa uu ka bixiyey dhammaan kharashaadka ku baxayay operationka xaaskiisa. Hataba Mr. Shuwang wuxuu xaaskiisa u soo iibinayaa hadiyad qaali ah. Waxaa isha kaga dhacaysaa gabadha ka soo horjeeda ee tareenka saaran. X ayaa madaxa kaga qoran. Waxa uu ka dhex kacayaa tareenka isagoo ku qaylinaya tareenku shil ayuu gelayaa ee laga soo dhaadhaco. Askariga goobta jooga ayuu soonay cabashadaada u gudbiyey, balse askariga laftiisa X ayaa madaxa kaga qoran. Sidoo kale dadka magaalada jooga dhammaantood X ayaa iyagana madaxa kaga qoran, isagoo isweydiinaya nasiibada ku soo habsanaysa talow magaaladu waa maxay. Wuxuu soo daalaa dhacaba, wuxuu soo gaadhayaa gurigiisii isagoo leh ina soo saara magaaladu way baaba'aysaa. Waxa uu arkayaa warkii ugu naxdinta badnaa. Show xaaskiisa iyo nintiisaba X ayaa madaxa ka saaran. Wararka ka imanaya dhanka TV-ga ayaa sheegaya in magaalada uu soo galay caabuq saf mareed ahi. Kani waa wasiirka caafimaadka, isaga laftiisa X ayaa madaxa ka saaran. Qofkii caabuqa ku dhacaana waa u dhimanaya. Haddaba daawade, maxaad ka fahantay?
دلوقتي فيلم كان